maqli jira warnimayo qaqlayaasha facebook iyo duqa asxaabtiisa bal inay run sheegan barkood kala xisho drone saddexdan su'aalo hordhiga ka jawaabaane jacbur weeye maansadu hadaad gabay taqaanaane intaas aan ku soo koobayaan si badine ariyaha sidaan rabay soo raba hadii lees la rabi waaye waxa shacabka raba waa inaan wada raboonaay kala maal ayagu xey rabaan waa su'aal run ah deenay waa run